waxaad noo sheegtay khilaafkii oo nalaf ka dhacay iyo dhibaatadii idinka dhexdiina ee ururku ku kala tegay eed ku kala maqnaydeen 7 sano waxaad noo sheegtay inaad ku xaliseen wixii idinka idin yaallay xeerarka annagu odayaal dhaqan baa nahay laba qabiiloo la heshiisiinaya matiidin inta la sii hor fadhiisay sheegan maysaan mudaaci mudacale hawsha idinkaa idiin daynin taladeedaan leenahay odayaasha waxaan leenahay 7 sano waxaa lahay war isku noqda war wada hadla war xeerashiina ku noqda war idinkuna isdhegaysta oo wada hadla haddana gudoomiye waxaan leenahay wada hadla nabadaan maanta haysanno oo nalaf baa kow ka ah oo curad u ah waxaa caddayn u tahay ururadii aad ka wada timaadeen asmara weli rag baa xabad ridaya taas caddayn u ah ciddii iyadu isdiidsiinaysa iyadaa isdiidsiinaysa maanta 30 sano ee xabaddu deegaankeena ka socotay cidda joojisay ee gobonimada qaadatay ee geesinimada qaadatay oo nalaf bay ahayd kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ninka hadlayaad u jeedaan waa garaad kulmiye waa garaadka guud ee beesha kuumade ee weligii hadal aan looga baranin maanta ku hadlay garaadka oo ka qayb galay shirkii ururka ONLF garabka uu hogaaminaya qalbi dhagax oo ku shirayay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war aan looga baranin halkaasi kaga hadlay isagoo beeniyay hadal uu horay u yiri Mustafa Maxamed Umar madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo uu ku yiri nabadda deegaanka ka jirta ururka ONLF ma keenin laakiin waa mid siyaasadda xisbiga BB ee talada haya ay dejiyeen oo dadku kalsooni kaga kasbadeen midaas uu ku sheegay ninkan garaadka beesha kuumade inuu waxba ka jirin ururka ONLF ka hor deegaanka nabad ka jirin maanta haday duurka galaan ay halkii laga miisayo dilka boobka dhaca xidhayga ay halkii ka qarxayso laakiin ururka ONLF ugu baaqay inayna mar kale duurka galin qalinna ku halgamaan haddii dagaal la galayo Ethiopia laga xoroobayo dirir loo baxayo dadka oo dhan ayaa raay ururin la sameyn biro oo annaga odayaasha ayaad noo bandhigaysaan in dagaal la gali iyo inaan la galaynin annagaana hormuud ka noqonayna bir sidoo kale ururka wuxuu uga mahad celiyay inay Ethiopia dhammaan dagaal ka socdaan ururadii aad casmara ka wada timaadeen buu yiri sida Gimbot 7 iyo nimankii Tigrayga ahaa ayagana iyo oromadii oo leedahay dhammaan inay dib u dagaal galeen oo dagaalamayaan oo deegaanadoodii ay qas iyo lab ka jiraan murkeenana idinka may ugu xidhan tahay biri taas oo garaadku ay dadku ay aad u soo dhaweeyeen sidoo kale deegaanka Amxaarada dagaal halaaga ayaa ka soconaya oo u dhaxeeya militariga Ethiopia iyo xogaga Faana oo deegaano hor la ku fiday dagaalkaasi dawladda Ethiopia ayaa soo bandhigtay wax lagu sheegay 300 oo kun oo maleeshiyada oo la sheegay in laga soo kala ururiyay deegaanka Amxaarada qayb ka mid ah iyo anfarta iyo nimanka oromada la dhaho iyo Birishaangul Gumuska iyo shucuubta koonfureed laga soo kala ururiyay oo la sheegay inay yihiin maleeshiyaadkii abid ugu tirada badnaa ay dawladda Ethiopia ay tababar u soo xidho xogagan ayaa kuwan ka hor oromada ayaa sidaas kale u soo tababartay ciidamada leeg marka Ethiopia way isu qalab urursanaysaa khiyaare Ethiopia way isu urursanaysaa Ethiopia way kala tagaysaa Ethiopia way kala tashanaysaa Ethiopia qolo walba danteeda ayay aaday meesha deegaankeeni farusku fiifiiq hanjabaad waan ka xog badnahay ana xukunka ku fadhiya waan ku ciqaabi bas laga yaqaano tale iyo tusaalona aan la isweydiinaynin iyo tilmaan ku aadan xaaladda dalka Ethiopia sidoo kale xoogagii TPLF ee dawladda Ethiopia sida weyn oo la jaalanti gareynayay waxay sheegeen inay waqtigu isgurayo inta in ka badan ayna daawan doonin xaaladda siyaasadeed ee dalka Ethiopia ee ka taagan inayna daawanaynin oo gacantooda sharciga ku qaadan doonaan fariin aan kala joogsilaynayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha yay u dirayaan oo ku doonayaan inay kula dagaalamaan dawladda Ethiopia sidoo kale khiyaaray
eritrea ayaa iyaduna duulaan cad wadda oy doonaysa inay kaga hortagto jamhadda lagu tababaraya addis ababa ee eritriyaanka ee da'yartii eritrea ama tahriibayaal haadaan ama kuwa deegaan oo Itoobiya jooga haadaane la daabulayo xeryaha ciidanka lagu xareynayo si ay eritrea uga dagaalgalaan ayagoo jenaraal dibad joog ah ay hogaaminayaan sidoo kale dhanka ay Soomaaliya haddaan tagno Soomaaliya xaaladdu way cakiran tahay siyaasadii dalka Soomaaliya gabi ahaanba hawada ayay saaltaynaysaa Soomaaliya hubanti la'aan weyn ayaa soo wajahday argagixisadii iyo xoogagii SS yaa dhammaantood soo qalab qaatay xarkaha soo goostay inkastoo dawladdu ay dadaalo sameynayso oo madaxweynuhu uu wacad ku maray inuu uniformka xidhan doono xataa qabiil dabada hala gashay inay xamar cagta soo saareen iyo nimankii oo ku hanjabay inay xamar tagayaan xaalku waa uu adag yahay SSC iyo Somaliland hawshoodu way adag tahay Somaliland oo soo bandhigtay kumanaan maleeshiyaad ah oo ugu magac dareen xoreynta bariga Sool oo ugu magac dareen iyo SSC Khaatumo oo godad waaweyn qodatay ayaguna sugaya duulaankaasi lana leeyahay dagaalkii goojacada ka daran ayaa dhici doona oo lasku baabi'i doono Puntland oo guulo waaweyn soo hidayadan barnaamijkii shargaraya meel fogna gaarsiiya haddaynu u guda galo warkeeni oo faahfaahsan iyo saaxiibkay Gooni oo dhankan bidix iga fadhiya Gooni oo soo dhawow xaaladdu way adag tahay waan u soo laabanaynaa hadalka garaad kulmiya garaad wiilwaal oo garaadka beesha kuumada aha oo saldhigiisu uu yahay magaalada Jigjiga nin horay loogu xaman jiray inuu siyaasi yahay siyaasadan uu aad uga dambeeyo kolba dawladda jirtana uu xubin ka yahay uuna ka hadlin dawladdaasi waxa ay rabto wax kale uuna ka hadli jirin beesha kuumadan ay aad u dhaliili jireen ayaa hadalkii ugu wanaagsanaa ku hadlay waan falanqayn doonaa laakiin Gooni waxa ka rabaa Itoobiya wali hub urursi baa jira Itoobiya ciidan bay tababaraysa maleeshiyad baa la qorayaa kumanaan hor la soo bandhigayaa bal cidda ay Itoobiya duulaan ku tahay ayadii baa kana adkaan weydee bal Gooni yay kula tahay in Itoobiya u hub urursanayso shida waa maasan tahay horta hadda ka hor aan Itoobiya waan ka hadlay waana sheegay qaabka oo Abiy Ahmed wax u rabay qaabka wax noqdeen ayaa isdiidan sababtoo xitaa marka hore Itoobiya qorsheedu wuxuu ahaa in ciidamo tiro badan oo 2 milyan 3 milyan ah inay tababaraan hal mar lagu dhaqaaqo Eritrea iyo Soomaaliya labada mar min 1 milyan oo ciidan in la geliyo laakiin qorshihii socdo Soomaaliya madax geliyeen waasfal waale Muuse Biixi isla galeen dooda ka dhacday arintu waa tii hal sano la isjiiday markii dambe Soomaaliya arinteedu way dintay markii ay ka soo damtay Soomaaliya ka soo laabteen waxay bilaabeen Eritrea ayadoo waliba la diyaarin oo ciidamadii wax u diyaarsaneen ay isku dayeen Eritrea hadana handadaan oo yiraahdeen Eritrea qaarada waa laga weyn doona bad anaga la wareegayn isbedel dhici doona arinta markuu dhawaaqan hadana fashil weyn soo galay ciidamo tiro badan la keenay oo Eritrea xuduudka markay arkeen in Eritrea soo jeedo oo sanad military ay la timaado 200 askari in xuduudka la keenay gobolka Tigray iyo Amxaarada ay soo galayaan ay yaabeen nimanka waxay yiraahdeen nimankan niman lagu degdeg karmaa marka Abiy ciidamadan oo tababaraya waa ciidamo mar walba oo tababar u furo oo tiro badan oo Oromo ah 300,000 200,000 150,000 mar walba tababar loo furo marka tababarkaas waxa waaye wuxuu rabaa inuu weerar ku galo laakiin nimankii waxay fahmeen in lagu soo socdo difaaci xirteen taas marka waxay muujinaysaa Abiy inuu marka hore qorshe lahaa in ciidamada inta loo tababaro dagaal u qaado laakiin hadalkii suuqa ka galay hadalka markuu suuqa ka galana difaac badan laga galaa wala cadow diyaar garoobi oo diyaar garooba sagaal wadan in ka badan hada heshiis ku ah in Itoobiya la difaaco Eritrea laga difaaco Itoobiya la difaaco mise Eritrea la difaaco Eritrea la difaaco waxa laga difaaco Itoobiya sagaal wadan heshiis ku ah taas marka waxay muujinaysaa in si walba ay tahayba in loogu diyaar garoobo Itoobiya dal calaamad dagaal isku daydo in dhiiqa lagu halgeli doonto sababtoo ayagoo marka hore aan heshiis ay dhaxdooda haddana waxa way ciidamadan Oromada tirada badan la tababarayo quality ay ku dagaalamaan ma laha Oromo horaan ku sheegay dad tabar leh oo dagaalamo oo adag ma ah ka xasleeyahay haddii la Itoobiya dagaal ay qaado weerar qaado ciidamadan tirada badan ay tababarayso waa mid ay ku jabi lahayd sababtoo waxa way 500,000 iyo 600,000 iyo 1 milyan oo Oromo waxa ka fiican 50,000 oo Amxaara ka fiican ama 50,000 oo maxaa la yiraahdaa oo sheeg nimanka ayaga ah Tigray ka fiican ama 50,000 oo Soomaaliya ka fiican marka waxaan dhihi lahaa wax micnaa ma sameynayso boodboodkan faraha badan iyo awood sheegashadan iyo Abiy Ahmed awoodo mar dhow la soo afjari doona saraniga aaminsan ashido aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni khiyaaray sidoo kale xogaga TPLF ayaa wali diyaar garow ciidan oo aad u ballaaran wada oo ay ku doonayaan gabi ahaanba inay kaga hoos baxaan dalka Itoobiya haddii kale xukunka dalka uu mar kale gacantooda ku soo laabto TPLF ayaa sheegtay inay dawladda Itoobiya ay gabi ahaanba fulin lahayd heshiiskii Pretoria lagu galay ayna u dirayaan digniinkii ugu dambeeyay ayagoo sidoo kale beeshii caalamka ama saxiixayaashii heshiiskii Pretoria oo ay midowga Afrika iyo midowga Yurub iyo Mareykanka iyo qaramada midoobay iyo dhammaan xubno
goobjoogayaal ka ahaa uu ka mid ahaa madaxweynihii hore dalka Kenya Uhuru Kenyatta ku wargeliyey inay mar kale laga fadhiistay heshiiskii Pretoria dowladda Ethiopiana heshiiskii uu gebi dheer ka laalaato dagaal uu dib u qarxi karo sidoo kale Tigraygu waxay sheegeen inay ciidankooda diyaariyeen meesha Ethiopia ay maartay ay ciidamada deegaanada gaar ahaan deegaanka Soomaalida ay hubka ka dhigtay ayuu waxay sheegeen ciidankooda liyuga inay laban laabeen oo ugu yaraan 3 jeer ay laban laabeen haddana ka awood badan awoodii hore dagaal hadduu qarxana ay Ethiopia dhan ay saameyn weyn ku yeelanayso sidoo kale khiyaaray qoomiyadaha dalka Ethiopia dhammaan diyaar garow ciidan ay wadaan meesha deegaanka Soomaalida dabku u damay gebi ahaanba ay la dhihi karo dowladnimadii deegaanka Soomaalida yaa maartay iyaduna wadada way ka leexatay dowladnimadu way ka leexatay deegaanka Soomaalida oo noqday mid aan maartay gacan ku jirin xaaladiisana aad looga yaabo sidoo kale Eritrea ayaa Ethiopia digniin u dirtay oo sheegtay in ay jiraan niman generaalaha oo dibad jooga oo jooga Addis Ababa oo Abiy Ahmed uu leeyahay dhalinyarada Eritreanka ee Addis Ababa joogta iyo kuwa taariibayaasha inta qabataan xiriyo ku gura ciidan ka dhiga kadibna Eritrea sida lagula dagaalamo oo garab iyo gaashaanbuur loo helo Soomaalidu waxay dhahdeen ninka xagasha ka guba lowga laga guba Eritrea ayaa lagu yaqaanay inay jamhado Ethiopia ka soo horjeeda ay salgaysiiso Abiy oo bilaabay inay jamhadaha ka soo horjeeda Eritrea iyo Tigrayga fadhiisimo loo furo sidoo kale Getachew Reda ayaa sheegay inuu ciidamo urursanayo asagana uu ku doonayo inuu ku jamhadeeyo gobolka Tigray deegaankiisina dib ugu laabto Ethiopia xaalkeedu maartay ma sahlana marba marka ka dambeysana Ethiopia god weyn ayaa ku sii dhacaysa khiyaaray